uma baahnid jaamacad si aad wax u barato. Sanadka hore ayay ahayd markii Elon Musk uu hadal jeedin dheer ka sameeyay mowduuca goobaha waxbarashada, gaar ahaanna jaamacadaha. Waxa uu arkayay inay yihiin goobo qofka caqligiisa lagu liido oo qofka la baro waajibaad shaqo oo la doonayo inuu isagu sameeyo. Inkastoo isagu uu dhammaystay jaamacad, haddana jaamacadaha waxa uu arkaa meelo dadka lagu mashquuliyo oo lagu madadaaliyo. Elon waxa uu caddeeyey in shaqaalaha shirkadda Tesla Motors aan lagu qaadan doonin shahaadooyin uu qofku sito, ee lagu qaadan doono qof kasta waxa uu yaqaan iyo kartidiisa. Shirkadaha Google, IBM iyo Apple ayaa ka mid ah shirkadaha shaqooyinka laga codsan karo shahaado la'aan. Weliba sanadihii dambe ayay soo kordhiyeen hab shaqaalaysiinta noocan ah. Shirkadahan waxa ay fahmeen in muhiimaddu ay tahay waxa uu qofku qaban karo, xirfadda uu leeyahay, aragtida uu ku soo biirin karo shirkadda, iyo wixii la mid ah. Sidaas awgeed, maba jirto sabab qofka xujo looga dhigo inuu haysto shahaado. Shirkadaha horumarka sameeyey ee saameynta ku leh dunida waxa ay garteen in jaamacadaha shahaadooyinka laga sito aan waxba laga soo baran, sidoo kalena in ardayda shahaadooyinka haysto ay caddayn u tahay in koorsooyin ay soo qaateen balse aysan caddayn u ahayn in uu yahay qof waxbartay. Sidaas awgeed, baahi uma qabaayo qofku in shaqooyinka uu ku codsado shahaado. Laszlo Block, oo ahaa madaxii hore ee shirkadda Google, mar uu warbixin siinayay wargeyska New York Times waxa uu yiri, marka aad aragto dad iskuul ama jaamacad aan aadin haddana la jaanqaadaya dunida, dhab ahaantii dadkaas waa dad aan caadi ahayn, waa inaan raadinaa dadkaas si walba oo aan ku heli karno. Laszlo waxa uu caddaynayaa in boqolaal aan iskuul ama jaamacad aadin weligood oo waxtar leh dunidan ay ka buuxaan, sidaas awgeedna loo baahan yahay in dadkaas la raadiyo oo lagu dheefsado. Sanadkii 2019 ayay ahayd markii Tim Cook, oo ahaa madaxii shirkadda Apple, uu ka soo yeeray in sanadkii ugu dambeeyey ee shaqaalaha shirkaddu ay qaadatay ama ay shaqaalaysiisay kala bar aysan haysan shahaado 4 sano oo jaamacad ah. Balse u fiirso, dunidu waxa ay baadigoob ugu jiraan in ay raadiyaan dad aan haysan shahaado si looga faa'iidaysto. Annagana haddii aan Soomaali nahay, qof walba oo aan shahaado sidan waxaan u haysanaa qof aan waxba tirin oo jaahil ah ama laga roona ah oo aan shirkadaha laga shaqaalaysiin karin. Maadaama xaqiiqooyin badan ay soo ifbaxeen, sidoo kalena jaamacaduhu aysan ka sarreyn jaamacadaha dunida in ay ka liitaan mooyaane, ayaa waxaa loo baahan yahay inaan annaguna fahanno in shahaadooyinka jaamacadaha Soomaaliya aysan caddayn u ahayn in qof walba uu yahay qof waxbartay, waana in qof walba waxa uu yaqaan iyo kartidiisa lagu tixgeliyo. Qofkana aan caqabad looga dhigin shahaado aan damaanad qaadi karin kartida qofka. Waana lama huraan in aan waaqiciga la noolaano oo aan dhaqamada duugga ah ku wada liita aan bedelno.